مدحونا دولد فضل عالك صوماليا محمد عبدالله فرماجا يا وحاو شاقين دولدي سايا حوغة ساري دونتون حوجين تحريركا قرارنا حيا ما مرقب لديدا كجيرا دالكا سيدو واربعين تاور كاسي مقالة مقدشي نوغة صدري ورياه يقا عاد فتاح معالي نور قيس وصومالي كيبل مقدشي وصو الرماء مدحونا دولد فضل عالك صوماليا محمد عبدالله فرماجا وكاقيب قلي مناسبات كاد عدي مدحتو إذا كونفور قربيت isla markaasna lagu calaamaysay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdul Aziz Leftegreen ayaa waxa uu go'horeen sheegay in dawladda federaalka ay gacan ka siin doonto maamulka Koonfur Galbeed sidii ay uga shaqeyn lahaayeen arimaha amniga iyo dib u heshiinta. Dhanka kale madaxweyne Farmaajo ayaa xusay in dawladdiisa ay xoojin doonto xiriirka ka dhexeeya maamul goboleedyada dalka si buu yiri loo dejiyo adeegyada bulshada, isagoona intaa ku daray in sanadka cusub ay ka wada shaqeyn doonaan dawladda dhexe iyo maamul goboleedyada wax walba oo dalka u horseedi kara horumar. Inaan adkeeyo oo aan hoosta ka xariiqo hadalkii madaxweynaha uu yiri Cabdicaziis Maxamed Xasan Leftegreen iyo madaxweyne ku-xigeenkii maxaa ku yidhaahdaa Puntland hadalkii yiraahdeen oo ahaa inuu isbedelay xiriirka dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah. Waana soo dhawaynaa maxaa yeelay waxaan nahay hal dowlad ayaan nahay, waxaan nahay hal dad ayaan nahay. Xaqiiqatan looma baahna in la yiraahdo calaaqaad waa la kala goostay, looma baahna shaqadii waa joojinay, looma baahna, maxaa yeelay waxa loo shaqeeyo waa shacabka Soomaaliyeed, waxa dhibaatadu haysa waa shacabka Soomaaliyeed, waxa ku baaba'aya waa sharafka iyo sumcadda Soomaaliyeed. Marka inaan garbaha isqabsanno, gacmaha isqabsanno oo aan shacabkeena iyo dadkeena u adeegno waa waajibaadka naloo doortay. Insha Allah ballanweye inaan uga shaqeyn doonno, ummaddeena inaan u shaqeyn doonno. Si kastaba madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa weli ku sugan magaalada Baydhabo halkaasi oo la filayo in kulamo gaar-gaar ah uu kula yeesho wafuud ka socota dowlad goboleedyada, odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulsho weynta reer Koonfur Galbeed sida lagu yiri war ka soo baxay Villa Soomaaliya. Cabdi Fitaax Macaan Nuur, Somali Cable, magaalada Muqdisho.